kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine oo aan ku soo gudbino xogaha ugu dambeeyay ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa maxay uga dhigan tahay dalka Turkiga saliidda iyo gaaska tirada badan ee uu ka helay xeebihiisa iyo sida ay wax uga bedeli doonto dalka Turkiga. dowladda Liibiya iyo mucaaradka Khalifa Haftar oo heshiis xabad joojin wada gaaray markii ugu horeysay iyo xogo kale ayaan idin soo gudbin doonaa. barnaamijkeenan Turkiga waxa uu garowsaday gaaska dabiiciga ah ee ugu weynaa taariikhda badda madow. madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay, waxaana intaa uu ku daray in ugu dambeyntii Ankara ay hiigsanayso inay noqoto tamarta dhoofiyaha. hadda dalka Turkiga boqolkiiba 90 gaaska laga isticmaalo dalkiisa ayaa dabadda uu ka helaa oo uu ka soo dhoofsadaa. taasi way dhamaatay oo Turkiga wuxuu dhawaan ku biirayaa dalalka iyagu dhoofiya una dhoofiya wadamada Yurub, gaar ahaan Yurub oo boqolkiiba 25 gaaska ay isticmaalaan ka soo dhoofsada. dalka Ruushka ayaa noqon doona saliidda ugu weyn Turkiga ee uu ka iibin doono gaaskiisa dabiiciga ah midowga Yurub. Turkiga ayaa helay ilaha muhiimka ah ee gaaska badda madow, taafurka caawin doona dalka inuu ka jaro ku tiirsanaanta dhoofinta tamarta. madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka dhawaajiyay war wanaagsan markii uu la kulmay mas'uuliyiinta tamarta Arbacadii, wuxuuna Jimcaha shaaca ka qaaday in markabka qodista ee Fatih oo gaaska baadhaya dabiiciga ah badda madow uu ku guuleystay markii ugu horeysay, laguna qiyaasay kayd dhan 320 bilyan oo mitir kubic. Turkiga waxa uu doonayaa inuu bilaabo isticmaalka kaydka gaaska ah marka la gaadho 2023. xogtana waxay muujinaysaa suuragal adag oo gaas kale oo dabiiciga ah oo laga helayo badda madow. madaxweynaha dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday, waxaan rajaynaynaa inaan sidoo kale ku aragno warar kale oo wanaagsan oo la mid ah badda Mediterranean-ka. sidoo kale waxaan dardargelinaynaa hawlaha halkaas, waxaana sii wadi doonaa hawlaheena qodista, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. markabka qodista ee Turkiga ee Fatih waxa uu ka shaqaynayay ilaa dabayaaqadii bishii July aaga sahminta loo yaqaana Tuna 1 oo qiyaastii 100 mayl dhinaca waqooyi kaga beegan xeebta Turkiga ee badda madow. wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa sheegay in gaaska la helay kadib qoditaanka 9 meelood. xogta ayaa muujinaysa in laba kale oo kayd ah kadib ku dhawaaqista madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. wasiirka maaliyadda ee dalka Turkiga Albayrak waxa uu sheegay inuu rajo weyn ku qabo dalka Turkiga inaysan dib dambe u arki doonin Turkiga xisaabtanka dibadda kadib soo helitaanka gaaska dabiiciga ah ee badda madow, laakiin ay arki doonaan isbedelo waaweyn dalka Turkiga. Turkiga waxa uu hawlo tamar ah oo baadhisa uu ka waday bariga Mediterranean-ka oo khilaaf badan uu hadheeyay, balse helitaankiisa waxa uu fursad siinayaa dalal badan oo xiriirkooda xataa uu wanaajin doono sida midowga Yurub. Yurub waxay ku xidhan tahay shidaalka badda ee uga yimaada dabadda, waxaana hadda Turkiga uu Yurub siinayaa fursad cusub inuu dhaqaalaha wax ka bedelo. Tuna 1 dhulka ku yaala Turkiga waxaa lagu galay heshiisyo xuduudaha badda ah laga soo bilaabo 1973 ilaa 1999 oo la yeesho wadamada deriska. Tuna 1 oo ah aaga laga helay kheyraadka halkaas oo ay ku taalo xadka badda ee Bulgaria iyo Romania, gaar ahaan biyaha gudaha dalka Turkiga. qodista kaydka waxay noqon doontaa ugu yaraantii 3500 ilaa 4000 oo mitir, qaar ka mid ah 150 ilaa 180 kilomitir xeebta Turkiga. markabkii ugu horeeyay ee Turkiga ayaa horay saan uga sameeyay badda madow, waxayna cadeynayaan kayd hodan ah oo gaaska dabiiciga ah. meelaha la sahamiyay oo ay ku jirto Duname oo ku taala biyaha badda Turkiga ee galbeedka badda madow. Romania iyo Bulgaria waxay sanado badan ay soo saareen saliidda dabiiciga ah iyo gaaska dhulkaasi. sanadkii 2010 Romania waxay heshay gaaska dabiiciga ah ceelbiyoodkii ugu horeeyay, waana gaaska ugu weyn ee laga helo badda madow muddo 10 sano ah.
heshiiska xuduudaha badda ee Turkiga ayaa la sameeyey inta u dhaxaysay 1973 ilaa 1999 ee wadamada dariska la ah oo ay ku jirto Romania iyo Bulgaria. Fatih, markabkii ugu horeeyay ee qodista Turkiga, waxa uu bilaabay 2011. Markabku waxa uu qodi karaa ilaa 12,000 oo mitir. Markabka qodista ayaa u dhaqaaqay howlaha qoditaanka gobolka dhanka waqooyi ee Turkiga 26 bisha Juun, waana qiyaastii 150 kilomitir xeebta Turkiga oo inta badan gebi ahaanba ku tiirsan soo dejinta si loo daboolo baahiyaha tamarta ayaa baadi goobaya biyo xireennada badda madow iyo badda Mediterranean-ka, halkaas oo howlaha saamaynta ee biyaha lagu murasan yahay ay ka dhasheen diidmo ka yimid Greega. Haddii qiyaasta cabirka kaydka ee badda madow la cadeeyo, waxay ka dhignaan doontaa helitaanka weyn marka loo eego dhulka kooban 28.3 bilyan oo mitir kubic. Yeelkeeda, falanqeeyaasha ayaa sheegaya in Turkiga laga yaabo inay la kulanto qarashaad dheeri ah helitaanka gaaska dabiiciga. John Blues, oo ah tafatiraha guud ee Report Energy, ayaa yidhi waxaan qaadan doonaa 4 ilaa 6 sano in la gaaro marxaladda wax soo saarka. Haddii si dhaqso ah loo horumariyo gaaskani, waxa uu ku soo degi lahaa suuqa waqti ku habboon. Baahida gaaska ayaa hooseeya waqti xaadirkan, hoos u dhac ku yimaada qarashka dhoofinta tamarta ee Turkiga oo ka taagnaa 41 milyan sanadkii la soo dhaafay. Sida Ruushka iyo Iiraan kaliya ma kicin doonaan dhaqaalaha dowladda ee dalka Turkiga, waxay sidoo kale gacan ka geysan doonaan fududeynta xisaab xirka ee hadda ka jirta cadaadiska culayska saaran Turkiga. Isagoo ka hadlayay furitaanka xarunta warshadeynta cadceedda ee ku taal magaalada Ankara, Erdogan ayaa faahfaahin ka sii bixiyay ku dhawaaqistani, wuxuuna bixiyay faallooyin ku saabsan war wanaagsan Arbacadii. Waxaan ku riyoonaynaa warka wanaagsan hadda, waxaan aaminsanahay in hadda warkan wanaagsan uu siinayo dadkeena madaxweynaha Jimcaha hadduu alla idmo, ayuu sheegay wasiirka tamarta ee dalka Turkiga. Wargeyska Bloomberg ayaa Arbacadii sheegay in Turkiga ay heshay tamarta badda madow kadib ku dhawaaqista madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ahaa in war wanaagsan uu sheegi doono Jimcaha. Dhanka kale, barnaamijkeenan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin ay la seexatay generaalka mucaaradka ah ee dalka Liibiya Khalifa Haftar. Dowladda Jene, ra'iisul wasaaraha dalkaas Faisal Siraj, ayaa amray in ciidamada dowladda ay si degdeg ah u joojiyaan xabadda. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyay tallaabadaas. Dowladda Qaramada Midoobay taageerto ee Liibiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin guud ahaanba waddanka, waxayna ku baaqday in la baabi'iyo colaadda ka taagan magaalada Sirta iyo Jufra. Xukuumadda fadhigeedu yahay Tripoli ayaa sheegtay in xabad joojinta ay u baahan tahay in aagga Sirta iyo Al-Jufra la abuuro aag nabdoon. Waxay sheegeen in xabad joojinta Sirta ay noqon doonto in lagu ilaalinayo gole gaara oo ilaalinayaan ciidamada bileyska ee ka kala socda dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolka dalka Liibiya oo ay ku jiraan dowladda dalka Liibiya iyo mucaaradka. Labada maamul waxay ku baaqeen in la joojiyo dhibaatada saliidda ee soo noqotay iyo maleeshiyaadka. Xukuumadda fadhigeedu yahay Tripoli waxay kaloo ay ku baaqday in doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha la qabto bisha Maarso. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Liibiya ayaa soo dhaweeyay bayaanadani, waxayna ku baaqeen in laga saaro dhammaan ciidamada shisheeye caloosha u shaqaystayaasha dalka Liibiya. Tallaabadan ayaa soo dedejinaysa isfahan in wax laga bedelo awoodaha tartanka ee ku xoogaysanaya Liibiya, waxaana xabad joojintan kundhiga u dhigay heshiis nabadeed iyo wadahadallo isdaba jooga oo ay lahaayeen dalka Turkiga iyo Ruushka. Waddanka Liibiya waxa uu kala jabay bariga iyo galbeedka, mid walbana wuxuu taageero hubaysan ka helayaa dowlado shisheeye. Dalka Liibiya waxa uu ku dhacay dagaal sokeeye tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii hore ee dalka Liibiya Maxamed al-Qadaafi sanadkii 2011. Dowladda xisaabaadka qaran ee Jene ayaa lagu aasaasay sanadkii 2015 heshiis iyadoo la raacayo heshiis Qaramada Midoobay hogaaminaysay, laakiin dadaalada oo lagu guda jiray deganaanshaha siyaasadeed muddo dheer ayaa lagu fashilmay weeraro militari oo ay daacad u yihiin Khalifa Haftar. Maleeshiyaadka Haftar waxay bilaabeen weerar xoogan
bishii Abriil 2019 iyagoo isku dayay inay qabsadaan caasimadda Tripoli, laakiin ololihii ayaa burburay bishii Juun markii maleeshiyaadka xulafada la Tripoli oo taageero ka helaya dalka Turkiga ay gacan sare ka geysteen iyagoo ciidamada ay u kaxeeyeen tuleedka Tripoli iyo magaalooyinka kale ee galbeedka.